دمبه لفتيسا waxaan ku tala gali doonaa xidiga inaanu gaari ugu tala galay insha Allah aan sidoo kale idin sheegayaa mar dhaw ictiraafkii waa imanaya had ka qayb gali doontaan tartamada caalamiga ah iyo garoomada caalamiga ah wadankeenii oo cagta saaray wadadii ictiraafka insha Allah qayb ka noqotaan ciyaarihii caalamkee daawan jirteen ku guuleysata inuu siiyo 4000 oo dollar xidiga wareega iyo gool dhalinta waxa weyn ninka ugu badan isagna inuu 1000 iyo 1000 siiyo 6000 horyaalkii gobolka kumuunadeeyay waxa leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maantana ay diyaar tahay ballanqaadkii uu bilowgii horyaalkani noo ballan qaaday maayirku maanta halkan aynu ku maamuusi doono cidii ku guuleysatay ballanqaadkii uu noo fuliyay maayirka magaalada Kheer Allah siiyo waxa leenahay dhamaantiin had mar loo sacabiyo dhamaan tarabuunkan leenahay waxa weeyaan ha loo sacabiyo goleena deegaankeena garab istaagan aad baad u mahadsantihiin waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadcelino hambalyeyno kooxda ku guuleysata koobkan ee gaashaan oo runtii weliba iyadoo aan hal ciyaar laga badin ku guuleysatay kooxda iyada dowladda oo soo kaalinta labaad gashay labada kooxood oo horyaalka horyaalada Soomaaliland ka qaybgeli doona kooxaha ciyaartooyada kala duwan ee ku guuleystay xidiga iyo gool badnidaba iyagana waxa leenahay hambalyo hambalyo dhammaantiin aad iyo aad baan idin idinku hambalyeynaynaa sida uu isuduu sheegay ballanqaadkii aanu halkan furitaankii ka sheegnay maanta halka waanu ku bixin doonaa insha allahu tacaala wax uun baan uga goleynay ujeedadaydu maaha sacab ujeedadaydu maaha ammaan ujeedadaydu maaha magac ujeedadaydu waxa weeye da'yar taasi in la dhiirigeliyo oo waxay hiigsadaan oo qiimo leh ay runtii loo sameeyo macna samayn mayso kooxda labada bilood soo ciyaaraysay ee guuleysatay iyo xidigyada guuleystay oo habeenka farxadooda dee shaxaadka asxaabtooda sii kari waaya macna ma samaynayso markaa runtii wax qiimale loogu daro aad iyo aad bay muhiim u tahay waanaanu sii kordhin doonaa insha allah horyaalka dambe laftiisa waxaanu ku tala geli doonaa xidiga inaanu gaadhi ugu tala galnay insha allah iminkaba dhalinyarta ku sii xisaabtamaan kan ictiraafkiibaa u soo uraya inaad isdiyaarisaan oo xirfadiina aad diyaarisaan waxa laga yaabaa mustaqbal dhow inaad idinkoo gebilay ka tegay idinkoo saylax ka yimi idinkoo boorama ka yimi aad qayb ka noqotaan ciyaarihii caalamka ee daawan jirteen badda iyo ciyaarta waxaa ku kora maskaxda waxaa lagaga waantoobaa waxyaalaha xunxun oo dhan sidaas ayay qiimo iyo sharaf ku leedahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar walbana hambalya leeyahay gaashaan oo ku guuleysatay iyadu koobkan qiimaha leh ee weliba qadarinta dheeri u dheertahay ee ay u dheertahay sharafta la sharfay oo kuwii hore ay kaga duwan yihiin maalinba meel bay soo socotaa waxba kagama duwana laakiin dee maalinba meel bay taagan tahay maanta qiimo weyn bay iyaga u tahay inay qaataan koobkii ay qaadaan waxaan la hadlayaa dhalinyarada u ciyaartay dowladda hoose dee waa mar uun inaad cagihiina ku keentaan koobka oo ku qaadaan si ay dowladda hoose lafteedu iyo madaxdii oo maayirku ka u yahay ay iyaguna dee farxadda maalintaa ula qaybsadaan ana imanaysaa iminka haddii ay qaadi lahayd dowladda hoose mar kaste waxaa la odhan lahaa waxbaa ku jira oo musuqmaasuqba ku dhex jira laakiin iminka waxaa la arkayaa inay si cadaalada u dhacday wasiirkuna wuxuu kaga maqraatihaanayaa inay dowladda hoose maadaama ay maalgelintii ugu badnayd bixinaysay haddii ay soo baxdo dee wasiirku waxa odhan la war waxbaa jira halkaa tolo maxaa meesha ka jira ama dhammaan xidhiirka kubadda cagta ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta aan cidi u kala maqnayn oo aada mooday inay si fiican noo sharfeen aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa guusha iyo qarannimada sidaad ugu shaqaynaysaan dhammaan xidhiirka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliland gobol kasta hadh iyo habeen u taagan xafladan quruxda badan leh inay ku dhiirigeliyaan una sameeyaan ciyaartooyga waxaan leeyahay waa farxad guud in ciyaartooga la dhiirigeliyo lagu abaalmariyo waxa wanaagsan ay soo qabteen maanta waxaynu haysanaa fursad maanta waxaynu haysanaa madax waxaynala qabanaysaa maanta waxaynu haysanaa waddankeenni iyo amniga nabada inaynu ka faa'iidaysano inta aynu nahay dhalinyarta oo aynu kubadda iyo cilmiga iyo aqoonta iyo cibaadada alleh
إن تبا إنه سكر وضنا ما هم يعنيه إن كبد كلية إنه عيارنا وإن علمي محايدي مادي جها يعلمي الدين جها با يعيار تبا صدق تبا إنه يسكو ميسانه ما أنت دليله واحد لا يهاي واحد إنه هاي سنة ودن كيني أو عقد صاري وضد اعتراف كان إن شاء الله بإذن الله تعالى واحد إنه رجينينا إنه إنه وضمضة عالم كا أينو شاشة لها كدعونا عيارتو يدي ده أما لوندس جهاته أما ميسي هاته أما كريستيانا هاته إن شاء الله بيد بالله تعالى أخذ جرب عيار دونتان تاسينا وح سورته قلنا يو كلية إن إنه أمن جا يوالالتنا ماذا يسكاش جا يجع إسقاب شاشة ده أينو مر والبا أينو قعنت إسقاب سنة وحن آدوهم بليين يا كوحها قلبت عيارته فاينل كسلسو قاري كوحدة قاشان يا كوحدة دولة دوسة لبضو وحن ليا همبليو ان قلدة كارينت كوباد قاشينا آد بانو همبليين يا ما دامي كوب كقادين يدادال كودسي لما اللابان قلدة كوحي كتينا دبعا نمينكي كوحي استيبا يا هايين قاري اللابا كمو ودو قسلسين ايانا دادال موچيان ويسكو دايني هالكاسو قاران ما هاد نقبين ليهين ان waxaan guud ahaan baa u mahadcelinayaa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka dalka ka muuqda hoggaanka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii suura geliyay in wadanku marnaba aanu gelin waxyaabihii dhibaatooyinkii loo geystay inaanu u leecin karti iyo kalsooni iyo muxuu ahaay rakarooni muujiyay islaa iyo marka iminkana aynu horumar ku talaabsanayno waxaan sidoo kale idin sheegayaa mar dhow ictiraafkii waa imanaya had ka qayb gali doontaan tartamada caalamiga ah iyo garoomada caalamiga ah sidaa awgeed inaynu u diyaar garowno inaynu international level iminka u gudubno oo ciyaartay caalamiga iyo xidigii caalamiga inaga soo baxaan ayaan markaas himiladeenu tahay taasaynu gaari doonaa insha Allah bismillaahir kariim aan aad iyo aad u mahadsan yihiin دمان ان مدحدا ميش جوجتا وقتيودا سو غليساي شركه اسكارسينتا عسرغاه سونتل ابالمرينتا معميل نوقو ميلكيله سادوغا مين نوقتو غوليستيا شابالمرينتا راعت لابوينكن كوشوبو نص دولار كو هادل اما انترنت داتا معميلكو واينو خدكا كوتيرا اما تليفونكي سفرن يهي انت لوغو غودا جيرو سغاشن كعشاي سوناي سابالمرينتاني معميلكو وينو سيتشوكتاه استعمال هذا اي دهب اوكو تنبينا مركزتو اوكو شبشادة معميلكو اي سيادو ومركزتا اوكو شادو دواتو وهي فافاهين ادهر هذا كالحرير قيب تداريالك معاميشا صدح شركة اسكارسين تعاسرقاه سونتل مركزتا ملكستا يو وقتكستا بدا عصتون فور تيفي كلاس عوركو دنبي يا سومالي دا يا عالم كبا إذا حلقة أي دعية بدأ عصتون فور تيفي سوكل وحنا نغلس عن كتان برا هيجا بوشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكل تويتر سيدا نقطه قف كبوه ريا إذا وضع مقالة إذا أنسو قلنو فضلا سبسكريب سار جنبلا الفيديو برتيدا يوتيوب سيدوكل لايك يفلو كلفو برتيدا عن كلان هاي بيجكا بدأ عصتون فور تيفي وويلكا وحا أتريسو